mafia tahay oo dadka waxa dish wax ilaad aad ka dhigto lana dagaashay dastuurka wadaniyad ma aha wadani waxa ah ninka u taagan ilaalinta dastuurka sharaf iyo cizi waxa keeni kara ninka u taagan ilaalinta dastuurka soomaaliya sharafteeda waxa soo celin kara ninka kan ilaaliya soomaaliya ciidankeeda waxa dhisi kara ninka kan ku dhisa nin dhisaya ciidan mafia ah oo isbaaristayaal ah oo foreign agentship ku tirsan oo la dagaalamaya dastuurka wariyaha kuwaasi waa dimbilayaal waa dimbilayaal waa in la maxkamadeeyo sida caadiga hadda kor hore u sheegnay asgariga lagama yeelayo waa lay amray haddii asgariyow taliyahaagu hadduu ku siiyo amar ka hor imaanaya dastuurkan ee aad ihi weyso waa beenta ee aad ku raacdo isku dibiyatihiin laakiin waa kale laakiin sidaasoo ay tahay way kala sarreeyaan oo hadday isku mid noqon maayaan askari deblo ah oo lasoo mara habaabiyey iyo xijaar oo gang leader ah yacni gangisada laftooda waxay leeyihin leader ay leeyihin maafiyada ninka hogaaminaya iyo maafiyada xubnaha maafiyadu isku dibi ma ah ya because xajaar wuxuu ku dhaartay ilaalinta sharciga ciidamada iyo dastuurka iyo qofdalkooga uu ku dhaartay oo mana hogaansan ee wuxuu ka doortay maafiyisi buu ka doortay iyo inuu noqdo isbaaristi marka dabcan ayaguna waa dibliyaal haddana u sheegaynaa asgarigii ku shaqeeya amar kasoo horjeeda dastuurkan haddaba ha ogaado waa dimbili waa maafiyo waa gangister dimbilayaasha u lamid yah dabcan waxaa lama huraan noqon doonta marka maafiyada meesha laga wareejiyo waa in la kala furfuro wixii ay abuureen nabad sugudi ay abuureen waa in la kala diro because waa maafiyo booliski ay abuureen waa in la kala diro because waa maafiyo militariga ay abuureen waa in la kala diro because waa maafiyo ciidamo ka baxsan qawaaninta waa ciidamo saxa ciidamo qarabin oo kale oo ridi fayrsa gale waa ciidamo maskaxdooda lagu cayaaray oo qurun iyo lagu shubay ciidamada waxaa la rabaa qaranka marka la qurayona waa in qawaaniin loo qoro oo qawaaninta lagu qoro ciidamadan waxay qabaan fayrs ay qabaan waa in laga saaro hubka laga qaado dharka laga qaado suuqa lagu sii daayo haddii loo sameyn kara dhaqan celin oo ay dhaqan celin leeyihiin ha loo dhaqan celiyo laakiin sidooda ciidan kuma aha karaan way xanuunsan yihiin waa sick people because maafiyada xukumi jirtay ayaa siqada waxugu sheegtay software qaldaraan la geliyo waa in softwareka laga saaro mid kale la geliyo brainwash lagu sameeyo markaas waxay la qaadan kara la qaato laakiin sida haddii ay yihiin lama qaadan karo bimalow center moolka bimalow beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay bimalow center xog ballaaran ma naga siin kartaa haa moolka bimalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay ma xarunta ganacsiga ee bimalow baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash maaha hadalkaygu bimalow santa waa mool baaxad weyn oo boqollaalshay oo kala nooca barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto ha ahaato elektroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso bimalow santa moolka bimalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektroniga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan meekab tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa bimalow mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan kaa lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyey bimalow center xarunta ganacsiga ee bimalow barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee macalin bimalow